بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن صاحب بيال هل كني ونحرك وررك كسر هذا برمشرات كنا قد بدنا وحا وجود شق على وجيس أو كم داعي لما ودين كصومالي يدو حل وفاد ياسين حاج الظاهر وقلام مختار رجو على أبو منصور أنتي أن لجسو حرين مجالا بيدبا و باو حرون كوميل جارو اه مامول كا كو كونفور يا تان. علي وجيس او دا كقاضي كا او او كو فهد ياسين اگا سيميو ري هيا نباتو يسر دون كا كا دي حوغا يا صاحب يا البرامش كان دون تان رئيس عبد البر أو أمر علوس كسو ساري أمني جم مقدشا يا صدو كلا kadib markii xaaladda amni darro ee muqdisho ay faraha ka baxday dhinaca kale waxaa daawan doontaan jabuuti oo war rasmiga ka soo saartay arrinta laascaanood sidoo kalena beenisay arrimo la faafiyey daawadee saaxiib soo dhowo muuqaalklaagrey faafi nugu soo biir sabskraibnosjenalk frgmalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna warbixinnadeenna iyo muuqaaladeenna saaxib daawadee laagtuwainoomiyimaana hilmaaman markaana aan ku bilaabo sheekh cali wejiis ayaa shaaciyey xil uufaad yaasiin xaaji daa'ir u oggolaa mukhtaar roobo cali abuumansuur intii aan laga soo xirin magaalada baydhabo oo xarun ku meelgaar u ah maamulka koonfur galbeed soomaaliya sheekh cali wejiis oo ka mid ahaa culimmadii sida dhow ula shaqayn jirtay dowladdii farmaajo ayaa markii ugu horreysay shaaciyey talo uufaad yaasiin xaaji daa'ir siiyey intii aan baydhabo laga soo xirin شي <applause> مختار روبو علي ابو منصور و هاتنا وزير كدين تي او قافتا اي علي وجيس او رئيسي غانسي متكملة <متبع> او رياشا او قو مادا حدير مقدشو شيقي ان فهد ياسين حاج داير او هابين لكو المي اسلام مركا انو اللي ارينتا مختار روبو علي ابو منصور او مركاس مشرحها وحو in fahad uu ka dalbaday in isaga iyo sheekh bashiir ay la hadlaan saaxiibkooda mukhtaar robow oo doorashada ay ka reebaan maadaama ay halkaasi geysanayaan madaxweyne ae wataan markii uu wasiirka amniga soo saaray warqadda sheekh mukhtaar robow lagu diiday doorashada koonfur galbeed ayuu sheegay sheekh cali wajiis in uu la xiriiray fahad oo markaas uu soo jeediyey in sheekh mukhtaar loo magacaabo wasiirka diinta ee dowladda dhexe isla markaana uu oggolaaday fahad yaasiin xaaji daahir hase yeeshee wuxuu sheegay in diidmo adag uu kala kulmay sheekh mukhtaar robow oo baydhabo ku sugan isagoo u caddeeyey in fahadiyo farmaajo uusan aamini doonin oo dhowr jeer ay balan uga baxeen fahad wuxuu yidhi hadda ku soo qanciy sheekh mukhtaar rowow wasaaradda diinta isagoo baydhabo jooga ayaan u magacaabaynaa markaas waxaan wacay sheekh mukhtaar anigoo ka qarinaya in fahad aan wada hadalnay ayaan ku yidhi nin yahow maamul waxba ha ku faline waxaana ka culumo ahaan ku tashannay in wasaaradda diinta lagu geeyo ayuu yidhi sheikh cali wajiis balse wuxuu sheegay in diidmo adag uu kala kulmay sheekh mukhtaar robow cali abuumansuur wuxuu yidrhi shiikh nimankaas wax dambe kuma darsanaayo mana aaminaayo mar dambe xitaa haddii ay dhahaan ra'iisul wasaare ayaan kuu magacaabaynaa ayuu yidhi shiiqa oo sii hadlayay wuxuu sheegay in mukhtaar roobow uu xilligaas uga digay khataraha kusoo wajahan maadaamay kooxdii farmaajo aad u diidanayd inuu u tartamo kursiga madaxtinimada koonfur galbeed wuxuu xilligaas mukhtaar robow iigu jawaabay aniga afar xaaladood ayaa iigu imaan karta kow in doorashada aan galo uu ku guulaysto laba inaan tartamo oo layga guulaysto oo sidaas aan ku qanco saddex in baydhabo laygu dilo afar in anigoo ka tiinadaysan muqdisho layga dejiyo w aan la yaabay maalintaas waxayna noqotay in muqdisho lagu soo xiro oo xaaladii oo qodobkii afraad uu la kulmo ayuu yihi sheekh cali wajiis waxaa xusid mudan in markii lasoo dhisay dowladdan madaxweyne xasan sheekh maxamuud deg deg wasiirka diinta loogu magacaabay mukhtaar robow cali abuumansuur oo ku jiray xabsi ay gelisay dowladdii farmaajo wuxuuna hadalka sheekh cali wajiis daaha ka rogayaa suurtagalnimada in talo ay bixiyeen culimmada lagu soo magacaabay sheekh mukhtaar robo cali abumansuur oo haatana wasiirka diinta iyo oqaafta ee xukuumadda dan qaran uu hogaamiyey ra-isul wasaare xams cabdi barre sheekh cali wajiis ayaa ku dheeraaday kadib markii waraysi laga qaaday ka, ka hadalaka sirar badan oo uu ku sirqarsaday agaasimihii hore hay-adda nabadtugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeedee nisa mudane fahad yaasiin xaaji daahir kaas oo haatan qurbo jooga dalka aan ku sugnayn sidoo kalena eedo farabadan i ay dul hoganayaan dhinaca kalena saaxibayaal daawudayaal xamsi cabdi barre oo ah raiisul wasaaraha dalka ayaa amar culus ka soo saaray amni darrada muqdisho ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xamsi cabdi barre oo kulan gaara la yeeshay gudoonka sare ee maamulka gobolka banaadir gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa soo saaray amar culus oo wax looga beddelayaa amniga magaalada caasimadda ee muqdisho kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka banaadir ku-xigeenadiisa guddoomiyeyaasha degmooyinka wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya taliyaha booliiska federaalka soomaaliya taliyayaasha nabadtugidda iyo booliiska gobolka iyo taliyayaasha heer degmo ee gobolka banaadir ugu horeyn ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay guddoomiyyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha amniga warbixinno ku saabsan xaaladda amni iyo bulsho ee gobolka isagoo uu ku adkeeyey inay badiyaan feejignaantooda amni maadaama dalku uu ku jiro dagaalka dhanna al-shabaab intaasi kadib ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa faray maamulka gobolka banaadir iyo saraakiisha amniga inay si deg dega wax uga beddelaan qaabka haatan loo sugo amniga caasimadda si looga hortago weerarada ay ka fuliso kooxda al-shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay kordhay sidoo kale wuxuu intaasi ku diray in la kordhiyay isla xisaabtanka ku aadan hay-adaha dowladda islamarkaana wax la iska weydiin doono falalka amni darrada ee dhaca waxaa kale oouu intaasi ku diray in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqeynta maamulka ciidanka iyo shacabka si looga hortago weerarada kooxda al-shabaab ee caasimadda ra-iisul wasaaraha oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale shacag ka qaaday in maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka banaadir laga rabo in deg deg wax looga qabto cid kasta oo dhibaato ku ah nolosha shacabka islamarkaana ka shaqeynaysa amni darada ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in korna loo qaado fayadhoorka iyo sidoo kale bilicda caasimadda ummada soomaaliyeed ee muqdisho muddooyinkii dambe ayaa waxaa aad u kordhay weerarada ka dhacaya gudaha caasimadda kadib markii ay kooxda al-shabaab weerartay xarunta gobolka banaadir iyo agagaarka xarunta madaxtooyada soomaaliya taas oo cabsi weyn ku beertay reer muqdisho ugu dambeyntii saaxibayaal daawadayaal jabuuti ayaa war rasmiga ka soo saartay arrinta laascaanood sidoo kalena waxaay beenisay arrimo la faafiye oo iyada lagu xamanayey dowladda jabuuti ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay ku sheegtay in aysan wax luga ku lahayn dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya magaalada laascaano islamarkaasna aysan cidno la safan maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa jiray warar ku saabsan in madaxweynaha jabuuti ismaciil cumar geello uu soo farageliyay dagaalka ka socda laascaanood oo galay maalintii sii sideedaad iyo inuu la saftay dhinaca ka mid a dhinacyada isku haya warkan ayaa markii hore wuxuu ka yimid xogayaha guud ee urur goboleedka egad mudane uagne kabayahu oo sheegay inuu jiro door nabadeed oo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle ka qaatay xiisadda taagan si xal waara loogu helo sidoo kale xisbiga dimuqraadiga jabuuti ee mucaaradka ah ayaa tobankii bishan ku eedeeyay madaxweyne ismaaciil cumar geelle inuu aqbalay inuu gacan siiyo ciidamada somalilan si kastaba wasiirka arrimaha dibadda jabuuti maxamud cali ayaa qoraal uu soo dhigay tuwirarka ku sheegay in dhammaan arrimahaasi ay yihiin been abuur wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in jabuuti ay mar kasta sare u qaadayso nabadda gobolka islamarkaana aysan marnabo faragelin arrimaha gudaha ee diriskeeda dagaalka laascaanood oo galay maalintiisii sideedaad ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad lixdan qof ayadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan afar boqol oo qof siday sheegeen saraakiisha caafimaadka dagaalka u bilowday lixdii februaayo ayaa yimid kadib markii odayaasha deegaanka oo maalmo ku shiirsanaa magaalada ay soo saareen go-aano ay ka mid yihiin inaysan qayb ka ahayn maamulka somalilan islamarkaana ay hoos tagaan dowlada federaalk soomaaliya gudahana saaxib ayaal waa inigi intaa warkiinaxorka idinkaga imaanayay nebaday